gabar kale ayaa waxa ay leedahay sheekh waalidkayga iyo ninka ay qaba markii khilaaf uu yimaado kee baa xaq badan. alxamdulilah arrintaas horta waa arrin soo noqnoqota soona laablaabata. xaqa waalidka iyo xaqa ninku in qaabkaa loo dhigana ma saxna. waalidku xuquuq waalidnimuu leeyahay, ninkana xuquuqdii ninnimaduu leeyahay. xuquuqdooduna shariicada way kala xadaysan tahay. hadba midkii xaddiisa ka baxa baa xaq daran. gabadhu hadday xaas iyo reer noqoto, meesha ay degayso, maamulka reerkeeda iyo iyada taladeeda iyo maamulideeda ninkeeda iska leh. waalidkeedna goortay ninkan siiyeen kuna meheriyeen bay xaqii amarka iyo nahyigii waalidnimo ka tanaasuleen. haddii mushkiladdu waxay ka taagan tahay ama labadii isqabay baan xuquuqdii iyo xuduuddii kala garanayn, ama waalidkii laftiisa baan xuduuddii iyo xuquuqdii kala garanayn. waalidka gabadha dhalay haddii uu gabadhii guuriyo mas-uuliyaddeedii iyo maamulkeedii iyo taladeedii u wareejiyey, isagoo raarlika oo khiyaarkiisa ah buu ka tanaasulay. intaa wixii ka dambeeya gabadha amarka iyo nahyiga iyo sidaa yeel iyo ha yeelin, meeshaa deg iyo meeshaa u guur iyo maamulkeeda waalidku waxba kuma laha. ciddii uu ku wareejiyey ee mas-uuliyaddeedii iyo masruufkeedii iyo maamulkeedii iyo mustaqbalkeedii lagu wareejiyey baa maamulideeda iska leh. waalidku xadka haddii uu soo galo, xaqii uu wareejiyey ninkuna uu yeeshay iyo maamulka reerka hadduu soo galo, dee waalidkaa gardaran, xaqa taacadana ninkaa iska leh. waalidku waxay leeyihin xaqii waalidnimada, ixsaanka iyo xidhiidhinta, waxtarka iyo ducaday leeyihin. hadday xaaladdu intaa soo gashana xaqoodii ma baabi'in. ninku xaqa inuu farageliyo ama uu dhex galana isna looma ogola. hadduu gala isagaa gardaran. sidaas darteed waxaan dhihi lahaa waalidku ha bartaan, labada isqabana ha bartaan xuduudda xuquuqda la kala leeyahay. markaa kadib qofkii xaddiisa soo tallaaba ayaa gardarrada wada, isagaana xaq daran. sidaas darteed ma dhahayno si mutlaqa waalidkaa xaq leh, si aan la kala reebinna ninkaa xaq leh lama odhan karayo. ee xuquuqda say u kala leeyihiin qofkii xaddiisa ka baxaa gardaran. wabilaahi towfiiq.